ايفرمكتين تو مركه لو مودايو خولها وا دوو دويسا الله واحد دول اندوسا كسارن خولها سدا عددا بهلكه لو ليرادو مينج سنين تلفديدا كوالا واخا سو دنبا ليرادا اكتو باراساي هدي لبا سي سي نيفكي لو مودا هدا اما و اندبيلي اما و دوتين اما عقها بلاران سدا نينكا وربخينتا كوس كا ليليهي وخي كا ايمان دونا وا سايد افكت با ليرادايو inigu masuul kama nihi hilibkiisa waxaan la cunay karin 82 maalmood waana windows hal mar baa lagu mudayay laba goor lagu mudimaayo ee aanihiisana ila 3 maalmood ayaan la cabeynin waxaan dibtan keenaya waraabaha masalan lagu sumeynayo ee u sheegayay ninku de isaga laftiisu waa loogu tala galay inuu ku dhinto dawada waraabaha lagu sumeeyay waxa la yiraahdaa strikenin waxa ka dhinta dulinkii gudaha iyo dulinkii dibadduba way ka dhintaan xogeyaha xanaanada xoolaha ee deegaanka ee xisbiga mucaaradka wadani Dr. Ahmed Shukri ayaa ka hadlay cabasho maalmihii ugu dambeeyay ka taagnay deegaanka Gaarodi kuwaas oo ka cabanayay daawo ay isticmaaleen xoolaha nool kuwaas oo ka cabanayay markii ay isticmaaleen dawadaasi in geelu ay indhabeelayaan sidoo kale ay caguhuna bararayaan Dr. Ahmed Shukri ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland ku eedeeyay in ay gabtay mas'uuliyadda ay xil saarnayd ee ahayd ilaalinta iyo badqabka xoolaha nool dacwada ama arinta qaylada ah ee ka soo yeelaysa waa isla gobolka Maroodi Jeexuun meeshana waxa la yiraahdaa Gaarodi waana jiida Hargeysa hawdkeeda ku quman marka waxaan anigu halka ka dhageystay dad ka cabanaya arrimo fara badan oo ku saabsan xoolo la daweeyay sidaan anigu u fahamsanahay oo dabadeedna waa in ku laba dawo magacaabay hadlayay labada dawo ayaynu ka sheekeyn doonaa mas'aladna mas'alad siyaasi ma aha waa mas'alad cilmiya labada dawo oo ninku ka sheekeynayay ee ama xooluhu ku indhabeelayaan ama xooluhu waraabaha lagu sumeynayo ama waa dawo aanu naqaano dawadaasi waxay soo baxday ilaa 80-kii iyo wixii ka dambeeyay intii ka horeysay may jirin waana dawo manafacaadkeedu 100% aad iyo aad u wanaagsan yahay dhibaatadeeduna isla markaa waxa jira wax la yiraahdo side effect oo dawooyinka oo dhameeyay leeyihiin side effect-kii hadaba waxa weeyaan uu imanayaa haddii dawada si xun loo isticmaalo ama overdose la siiyo ama si kale ha loogu mudo ama sida qaarkeed waxyaalaha qaarkeed waxa dhaca dawadan horta waxa la yiraahdaa ivermectin maadada facaalka ana waxa la yiraahdaa ivermectin marka haddii loo isticmaalo waa laba dawo waa ta horaan sheegaya ta kalena buur oo baa la yiraahdaa waa ta ninku leeyahay dhabarka laga mariyaayo saasaa loogu shubaa buur onto iyadu ma sii ridna shilinta iyo wixii ectoparasite baa la yiraahdaa ama dusha dulinka ka cuna ayay iyadu qaabilsan tahay oo kaliya ta kale waa ivermectin ama maadada facaalka waxa la yiraahdaa ivermectin ivermectin tu marka lagu mudayo xoolaha waa dawo daweysa alla waxa dulin dusha ka saaran xoolaha sida cadada bahalka loo yiraahdo mange shilinta lafdeeda kuwaala waxaas oo dhan baa la yiraahdaa ectoparasite waxa dulinka dusha ka cuna weeye isla markaana iyadu waxay daweysaa dulinka gudaha ka cuna ama caalka iyo waxa aynu naqaano dulinka guduhu waxa weeye marka endoparasite haddaad maqasho waxa weeyaan dulinka gudaha ka cuna xoolaha dulinkaasi caloosha iyagu galaa sambabada meel walba uu galaayo jirka ka mid ah ilaa hilibka iyo muruqyada dabadeedna dawadaasi marka parasite-ka endoparasite kale waa parasite fara badan oo boqolaal nooc gaaraya boqolaalkan nooc inta ugu badan dawada daweysa weeye dawada la yiraahdo ivermectin ama ivermectin ee daweysa weeyaan ee ka gudaha iyo ka dibada labadaba isku darsata neefka marka lagu daweeyo hadaba waxa la doonayaa horta inay gacanta dhaqtarka ka baxdo ma aha dawadu ay reemiyiga iyo qof aan garanayn sidoo doono way isticmaalo taana waxa ka mas'uuladda wasaaradda marka gacanta ku haysa ee wadanka uu yigmaday dabadeedna dawada ivermectin la yiraahdaa ama ivermectin maadada facaalka la yiraahdaa waxa weeyaan dawada faa'iidooyinka leh neefkii marka laga daweeyo masalan wadankeenu uu iska sahlanayay oo daweynagan iska asturanaya ilaahay doogii iyo wixii biyihiisu keen saaray macdanahana dhulka ayuu ka helayo ciidda la soo baxaan dabadeedna dawadaasi marka neefka lagu mudo
وحا كدنت دولنكي غدها يا دولنكي دبدوبوي كدنتان لكن ما حد دبا سودا هدي سي خلد لو استعمالو دودا وحا يلهدهي خطر انتي ان ليغا او ان خولهي كا دمنيسو اما كا مارينيسو اما كا ان كا ديليسو وحا لغو مودا نيفكا اريغا هاف سي سي اي كنتن كيلويا وحا لغو مودا سي سي غاد مقشين نسكي وان سي سي او اه سبكوتينيس اما هرغا اي هيلبكا دخدودا وانا جيد كودي مساله دو مساله علميه مساله سياسه دد ما لايدن كوبديسانه هرغا اي هيلبكا دخدودا هاف سي سي هدي لبا سي سي نيفكي لغو مودا هدبا اما وين دبيلي اما ودوتين اما عجها بلاره سيده نينكا وربخينتا كوسا كاليليهي وخي كا ايمان دونا وا سايد افكت با لايدهدايو انغو مسؤول كمنين ذاتس واي ان كولاي هاي دوودو دختركا غانتيسا ياناي دافيد ريمي وغادا اسكا قاتاني كومودانا وحا او كعمانيا نينكو او دنبا ايمانيا انو اندبيلو انو عغوه بلادان ان ان وخياله بدنو كلا اي كدشان با ايمانيسا نيف كا لغو مودي عانيهي هيليبكيسا وحان لعوني كارين لب سديد إيا لباتن معلومات وانا ويندوز هل مربع لقومو دي ايا لبا غور لقومو دي مايو حتى دين تدغاطة سيدي اوكسادة كومو دو صدح جارة ما فر جارو يسحيكتا دين نفكي ادا ديلي وحي كوي ما دي سايد افكتنا ديقا كمسولة وحيالة بدون آن لو فردين ما ان لفلي انو ويمان دونا لكن هدي سيدة صحة الله استعمالو دوودا سوحويا دوودا وقوان اكسن ليس دولنك دبدة هي دولنك جودها بكل ليس نافك نافك نسنت كحكتين وناحيو وقف كثيمي قد ودي دي بوجو بحنا يا واهو بار مركو بعضها ده بعده كدر جيو انتو قاتو اما يجي يبي يراه دول لجي يبيو اما ان وده سكر ابوه هلو او ده بيتنا ده بده وقبتنين كثيمي قال نافك لو واتن كنا حدا سبب تقولنا حيانه ودولنك جوده كل لاي كي دبدة نو كل لاي نافك واحد يفينا ينا انت هاي intii marku kalaayeena neefkii uu naaxay sanadka dambe ama marka deebile kadib marku naaxay ninkii dawadii dib ugu doonanaya dabeytana isagii baa la dhacay taasi waa khald wasaaraduna waxay u eegman tahay anigoo dhaqtarada xanaanada xoolaha ka shaqeeyo oo dhan ama dhaqtarada veterinaryga halkan ka salaamaya laakiin maamulkooda uu u yahay waxaanu anagu xulnahay ee aanu toosineynaa hagaajineyno ee aanu leenahay wadanka waa in maamulka xanaanada xoolaha amma dhaqtarada xoolaha iyo isku xukumaya dawada iyo xoolaha waa inay dad aqoon leeyihiin baan had iyo goor anigu aan ilaahdaa taasina dadko dhan iyo inaga iyo xoolaha way noo faa'iido marka een waxa aanahiisa isna waan iga ku yiri hilibkiisa 82 maalmo dadku ma cunayaan dawada marka lagu mudo waana one time baa la mudaya marka labaad waxa lagu mudaya 82 ka maalmo kadib iyo lagu mudaya mar labaad dhus labaad la siinaya geela ilaan 12 cc siduu kala xajmi weyn yahay waa lagu muda laakiin sabkad aho haraga iyo hilibka dhexdooda ee aanihiisana ila 3 maalmood ayaan labaynin waxaan dibtan keenaya waraabaha masalan lagu sumeynayo ee u sheegayay ninku de isaga laftiisu waa loogu tala galay inuu ku dhinto dawada waraabaha lagu sumeeyo waxa la yiraahdaa strikinin tii markay ama waayaan ama ayaa tana sunteedu badan tahay example ka inay dawadan sunteedu badan tahay baan idin tusayaa ninka hadlayay wuxuu yiri waraabaha lagu sumeeyaa oo hilibka lagu mudaa dibtana waraabii markuu cunay weyn dhabeelaya ama uu dhimanaya waa runtii oo waxa weeyaan dawadan inay sunteedu badan tahay waa tii aan horeba u sheegay faa'iideeduna isla markaaba ay badan tahay oo sida saxa marka loo isticmaalana ay tahay dawooyinka adduunka ugu faa'iidada badan leh marka waraabaha in lagu sumeeyo looguma tala gelin laakiin markay arkeen sunteedu inay badan tahay ayaa neefkii uu cunay loogu mudayaa ama loogu shubayaa markuu cunana sidan xoolaha kalaba ku dhacaysa ayaa overdose-ki wuxuu ku keenaya ama in dhalaan ama xaga ballaar ama wuxuu doonaa kalaba ku keeno taasi waa taas tan kale ee uu ninku yiri waxa lagu shubaa dawo maqaar un baa yana la yiraahdaa dhakada laga shubaa waxa la yiraahdaa buur on baa yana la yiraahdaa buur on tuyadu dulinka dibadda iyo shilinta un bay ka laysaa laba saddex neef baa loogu shubayaa dibadda aadiga intii kale xirada ku jirtay oo dhanna way ka daweynaysaa laakiin iyada lafteedu imika malaha halkan may iman baan u malaynayaa maan ku arag horta Soomaali lahayn laakiin iyada lafteedu marka lagu shubo ee neefka ama saddexda neef ama afarta neef loogu shubo waxa weeyaan xiradii lagu xireeyo sun badan bay iyaduba leedahay waa sunta waxa weeyaan konta neef ama lixda neef oo xir ku wada jira inta saddex afar neef loogu shubo wada gaaraysa ee shilinta ka wada daadinaysa hadba waa qiyaas karaysa bani aadam hadda tahay marka
intaay suntaas leegtahay marka hadii goor aanu labadaa dow maanta barnaamijka waxaanu qabtay in weeyaan inay khatartooduna badan tahay dibtooduna badan tahay khatartoodu faa'iidadooduna badan tahay waxa weeyaan dawada kontroolkeeda iyo dhaqtarada amarsiintooda waxa iska leh mas'uuliyiinta wasaaradda joogta xamse xayid wararkalanta afka Soomaaliga CBA TV واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها 5 بعد كش بنكرتها 10 يتون بعد كش بنكرتها 20 بعد كش بنكرتها